ورمرتيات كي كسو بيحي لها شركة بيشة باريغا برعوها ايا ديبو دعاي كدب مركي لابا قدب ليسكو مريواي لابا سياسي او سامين كوريا سومالي لان ايانا كوهر دمايا مداشتان قورتي ده هل كاني كو قرفين ايسي حالة دا سومالي لان يحي صد عراديد اقبالة باري ايا لغسوغا يا حلوارا كولان كان او مركي هوري كمدح بانانا سياسات ايا معارضك ايا محافظكو اي وقتي كان حادرك اكلة جيدانيا مادام او ديگان كان او سامين بلاران كولي ايا هاي سامين تا مستقبل كاها ايا ساميقا اي هقامي اياشو كو حساب تميان محاي نقون دونان قو آمدا كسو بيح دونا شيركا بيشا باريغا برعو وغا سعودي سومالي لان مالمهي او قدن بيسي محاي سيهين قدبادا لايسكو مريوايي قورتي دو اي فوضا اسكو دارين warbixinteena ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay shirka beelweyn tabariga burco oo loo qorsheeyay 3 casho inuu socdo ayaa ku darsaday maalin 4 kadib markii ay laba dhinac oo aan saami laga siin saameyn ku yeesheen tanina waxa ay dhalisay fikirro aan guurtida xisaabta ugu jirin dood dheer iyo kala aragti duwanaansho warbaahinta xuquuqal oo la xidhiidhay salaadiyinta shirkaasi hoggaaminaya ayaa waxay u xaqiijiyeen maalinta biri inay soo saari doonaan go'aamada warmurtiyeed kan oo si weyn loo dhawrayo Soomaaliland iyo deegaamada Soomaalida ba ayaa waxa uu noqon doona mid lagu go'aansado colaad iyo nabad sida oo kaleena xal waara laga gaaro xiisada siyaasadeed ee waqtigan haadirka ka jirta gudaha Soomaaliland dhinaca siyaasadda oo aan wax saamiya laga siin ayaa shirkaasi faragelin ku yeeshay maalmihii ugu dambeeyay waxana ku hirdamaya maxamed kaahin ahmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah xirsi cali xaaji xasan oo isku deegan hoosaad ka soo jeeda ilo wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqal helayso ayaana sheegaya inay saameyn muuqata ku leeyihiin labadan hoggaamiye shirka halkani uga socday beeshooda maalmihii ugu dambeeyay محمد كاهن أحمد أو خطك تليفون كاكو صوهد لاي سيدا أو كالينا شركة كان إنو سامي كوية شد البضاي أيا وحا أو شاقاي سيدا إلا وراد يدو نو حقيقيين ديگان كباريغا برعو إني دفاعان قران نمادا سومالي لان إي عالان كتوحيد كالي سيدا أو كالينا ديگان مدو دا لغوسو دولي أي كبحيان جواب عاد كواسي أو أي حكومة دونا كو تاقيريسو مستر كاهن ايا هادل كان او وكيل كاقا اها حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي كاچي ديي مداشا كولان كو وكاقب سوماي هسي شي حرسي عالي حاكي حسن ايا استاقان خطك تليفون كاللوفر اي كاسي او شاقاي انو ديگان كاسي قو انصادوه نبت قليا وارتاه اي حل لغسو قبي قبي يو حيساد دا كتاقان قو والادا باري اعولادهد ايو او لقادان اي هشيس ايو سيدا او كالايس افقاراد بيشا للبحانتي باريغا سول waxana uu gudoomiyey xirsi cali xaaji xasan intaasii ku daray hadalkiisa mucaaradeed ee ahaa in xukuumadda madaxweyne biixi marka talada ay kala wareegaan nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliland ay noqon doonto mid la isku halayn karo iyaga oo labadan deegaan ee ood wadaagta ahi wax wada lahaansho iyo isku soo dhawaansho inta hadheer ka badan ay yeelan doonaan xilligaasi gudoomiyey xirsi cali xaaji xasan oo siyaasadiisa iyo ujeedka fikirkiisa halkaasi ku qayaxay iyo danaha uu xisbiga wadani kale yahay deegaankaasi gudoomiyey xirsi ayaa isagana si dhaga jalaqsan guurtidu u dhageysatay waxana ay sheegeen inay doodahooda ku darsan doonaan aragtidiisa iyo fikirka uu la wadaagay labada qodob ee waqtigan haadirka ah guurtida tan miiska u yaala ee ay isku mari la'yihiinna waxa weeyaan colaad iyo nabadkii ay qaadan lahaayeen iyadoo la gubey magaalooyin iyo deegaano ay ka degaan gobolka Sool kuwaasi oo ay si qawan ugu soo duushay huwanta magaalada Laascaanood hase yeeshee xisadda mucaaradada ee siyaasadeed ayaa iyaduna saami weyn ku yeelatay shirka kan oo aan markii hore waxba laga siin guurtida iyo qoorweynta halkan isugu timi ayaa iyada lafteedu waxa ay isugu jirtaa mucaarad iyo muxaafi taasi oo saameyn ku yeelanaysa doodaha iyo aragtiyaha shirkan ka soo bixi doona waxana loogu talagalay inuu soo gebagaboobo 72-ka bisha 12-aad hase yeeshee maalinta berriya ayuu dib ugu dhacay maadaama oo weli warmurtiyeedkii shirkaasi ka soo bixi lahaa ee shacabka Soomaaliland ay sida weyn u sugayeen uu qabyo yahay wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.